Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay dhacday habeen habeenada kamida halkaas intaan gaarin. Haddaba aniga ninkeyga waxa uu soo guuray New York City, waana meel aad u fiican runtii. Anigan waxa islahaa guri dabaq aan soo degnay, waxa islahaa filin hor ina ku dhex jiro. Haddaba ninkeyga wuxuu ahaa nin bangiga ka shaqeeya oo wuu awooda gurigan dabaqa inuu idejiyo. Saiduna ii jeclaa, anigana gurigan waxaa jeclaa khaasatan habeenkii, bilicda magaalada oo dhan baa arkeysaa. Sidoo kale ninkeyga meeshuu ka shaqeeya asxaab badan buu ku leeyahay, waa nin bulshada aad u jecel. Hadda waxaa jira nin la yiraahdo Eric, ninkaasna dhaawac badan uu i geystay. War hedhe ninkii sigi ahaa ka war Idris Lee Xuma. Waaw, warsaytiinyo isbuuci markii la gaaro meesha ku caweyn jirnay, cunto ku wada cuni jirnay. Haddaba ninkan la yiraahdo Eric saaxiib dhan muu lahayn, gabadhaana marmaray soo salaami jirtay. Markii dambe anigii iyo xaaskayga wada fadhino noo imaad. War hedhe ka walwalinyo, saddexayaa kugu noqon sababtoo ah xaaskaada waa jeclaa. Aniga markaasaa yaaba ninka muxuu ka hadlaa talow. Haddaba anigoo yaaban oo isla maxaa samayn doontaa, arki dambe waxaa la gaaray xilligaa bixina. Bye bye saaxib, halin arko. Waxaa isku diyaarinaynay xilliga jiifka aniga xaskaygii oo ku jecla cunug yar inay i dhashaan jeclahay, lankaa dansanay. Xilliga dambe 10:04 markii aheedaan soo toosay. Haddaba aniga waa yaabay oo guriga waa lagu soo socday, shanqar badanaa maqlay, ninkaygana wuu jiifay. Hurdo way iga soo dhicweeday oo waxaa arkay nin meesha taagan oo marmaraya, si fiicanna looma arkin. Waxaan isku dayay inaan zaid u fiiriyo, laakiin wixii waa arki waayey. Anigoo yaaban waxaa dareemay qof neefsanaya, dhagaha qabsaday, hurdo way iga soo dhicweeday. Anigoo ku haya subaxiyaa la gaaray. Haddaba ninkeyga uu soo kacay si uu shaqo u aado, anigana waxa uma sheegin xaaskayga see tahay. Habeenkii dambaa la gaaray, isla sidii oo kale waxaa seexanay 5 saac oo habeennimo. Aniga waa seexan waaye, laakiin ninkeyga uu quurinaa qurruf. Hadda waxaa soo kacay 10 saac bar, markaana waxaa dareemay ninkii oo neefsanaya. Hadda qololka dhanaa ka baaray, laakiin ninkii maana arkin. Neeftiisa unbaa maqla haa haa uu ku haya, anigana yaab. Ninkeygaa damcaynaa kacay, laakiin 1 saac kadib shaqo u socday maana dhibin. Anigana hurdo la'aana igu dhacday maseexan dhafar.com. Subaxii markii la gaaray, ninkeygii shaqo aaday, anigana waxaan soo seexday fadhiga. Cabaara yara jeeftay, maalinteyda aad bay u xumeyta runtii. Madaxa zaydii xanuunaa, waxaa sameeya garan waayey. Haddaba 8 saac markii tahay, waa qubaystay shaawarka. Shaawarkii markaan ka soo baxay, albaabka xoog laygu qaraacayo. Kadib waxaa go'aansaday albaabka inaa dhageysto, waxna waa maqli waayey. Hadda albaabka markaan soo furay, waxaa imaaday dhankan fadhiga. Haa, waa nafisa waayo, qofna ma joogin. 11 saac markii la gaaray, ninkeyga shaqada ka imaaday. Wax walba u sheegay waxay qabsaday labada habeen. Naadahay dhamma riyoonaysaa, maxaa kaasiya. Aniga waa la yaabay ninka, waray faham, waray amaandhoco dhalay. Naaheedha u waxay islaantaydan jeclaaye, ama qamraysan tahay ya. Aniga haddee waxba maana maqline, ninkan waa la yaabay. Waraydha habeenkii ma seexda, maxaa kaa qaldan, waxay u timaa faantada leh. Okay, xaaskayga aadan ku jeclaay, habeen dambe hadduu imaado ijeca, ninka waa baaraynaa, guriga dhanna waa ka fiirinaynaa insha allah. Aniga aad baan u cabsanaya, waxaa islahaa ama aragtaa ninkii. Haddana habeenkii dambaa la gaaray oo dhaqsaa seexana markaan 4 saacba, lankii aan damiyey. Haddaba 9:30 markii marayso waan soo kacay. Ha, waxaad dareemay shanqarta ninkii oo neefsanaya. Waan soo kacay, ninkeygaa kacay, war i dhageysaniyow.
ما مخشى ننك شنقرتي سي نفتيس ها وا مقلا والله وا لنك الدارة سوق بالصحيبي لنكي مركا الداري أرماجذي دين عيدان سوء هذي وحنقو يرهبرتي هان بيو فولة توديلا يا ننكس إنا كراتي أقان مؤقمية ما شو الأرت واتكنا ننكي بسرت واو وروا توديلا يا حسكا ذوا جعلا وا ورمجيني هاتا سرت وستي ذا محكاسو بحي حسكي قن ويقير sariirtan kasoo booday anigoo qeylinayo oo damacsan ninkan inaan baxaray oo timaa isoo jiida albaabka xataa maana gaarnaa kaale inaan ku jeclo Soomaaliga ayaa iga ka badbaadinaya war kale xaaskii war hee damacaskayga u baxa laga keerla ayaa waa dhimanaysa caaw xaaskaygana booliisii wacday haddaba cabaarkii booliiskii imaaday waa ninka xunka timaha raamaha leh waxaana dhibaari habeen waa ka seexan weyna soo qabta war nin xaaskiisa maxaa ku dhex gelay anigana madaxa xanuunay wah eriko dambe saaxib dambe ma samaysan doono markaasuu yiri mar dambe ma rabo inaan noqdo saddexeey mar dambe ma rabo inaan noqdo saddexeey war soco wariyaa markii hore maxaa ku soo dhex gelay waa la wareystay haddaba ninkii booliiska ahaa wuxuu u sheegay gurigaas muddo isbuuc inuu ku dhex jiray sidoo kale maalintii furuhu ka xaday saaxiibkiis koobiyuuna kala baxay mar walba uu jabsan jiray saaxiibkiis markuu shaqada ku maqayn sirirta hoosteeda leh xitaa xaaskiiga uu daawan jiray markii qubaysanayso ceeb kadib waxaa dhacday maalinta wixii ka dambeeyey gurigaas waa ka soo guurnay waayo waxaa isdhaa ninkii eric ahaa amuu sirirta hoosteeda ku jiraa waxaa ku soo laabanay baadiyihii anigana mar walba fikira idilaya cabsi ninkayga ii imaada wuxuu igu yar xarunta booliiskana looga wacanakeen oo isoo waday meesha markaan soo gaarnay haddaba ninkii booliiska ahaa wuxuuna yiri ninkan eric xaaskaada unbuu jeclaa ee dhib kale ma wato anigana waxaan ku yiri nin xaas qaba suu u jeclaana ma waalan yah waxaa timaha dhuxusha leh asxaabi layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina waa qiso xanuun badan oo dhacday God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.